madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayay oo dhowrkii cosho ee la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Adancada International Airport ee magaalada Muqdisho. Xubno uu qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheikh Cismaan Barre, xubna qayb ka ah labada gole ee maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in kulamo kala duwan uu la yeeshay hay-ado ka tirsan qaramada midoobay iyo hay-ado daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaa oo la sheegay inuu kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Hirshabelle. Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu kaga maqnaa dalka dibadiisa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay maadiisa inuu maanta oo maxaa la yiraahdaa Jimcaha Ilaahay nabad ku keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare oo safar runtii shaqo aad u qiimo badan ku maqnaa magaalada Nairobi ku sugnaa barihii la soo dhaafay, una baxay arrimaha danta Hirshabelle, gebi ahaan arrimo ku saabsan fatahaadaha, hay-ado caalamiya deeqbixiyaal ah, arrimaha abniga iyo asxaabtii kaloo guud oo maxaa la yiraahdaa meesha isku soo wareysteen. Arrimahaas oo dhan safaradiisa waxay ku ekaayeen qaabkii loo horumarin lahaa Hirshabelle, qaab wax looga qaban lahaa, iyo mataqaanaa fatahaadaha ummadda maxay ahaytay dhibaatay sanadkan sidii macnihii looga hortegi lahaa aysan sanad dambe insha allahu aysan noogu soo laabanin. Safarkiisa wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaa iska jira maxaa la yiraahdaa dacaayado iyo hadallo ah inuu Imaaraad ka tegay. Xaqiiqatanna waxa waaye waxaan sal iyo raad lahayn. Madaxweynaha wuxuu ku sugnaa Nairobi, maantana wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan hawlihii u tagana guul iyo sharaf ayay ku soo dhammaadeen. Insha allah waxaan rajaynaynaa horumar iyo guul in Hirshabelle lacagaha la gasho. Dadaalka aan wadno gebi ahaan meel kasta maxaa la yiraahdaa uu dadaalkuna ka socdo dal iyo dibadoo ka socdaan. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha Hirshabelle ka soo jeedo oo dibadda jiraan dadaalka madaxweynaha iyo dowlad ahaan aan wadno inay nagu garab siiyaan. Dowladda federaalka iyadana ay nagu garab siiso, inay gacan istaagto hadday amni ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, iyo haddii mataqaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo hantidoodu burburtay oo maxaa la yiraahdaa guryahoodu burbureen oo ganacsigoodu burburay, in ayaga sida ugu gurman lahayn ugu gurmanno kolley insha allah.